shirkad aad u adag maadaama dee bulshadii inteeda badnayd laygu yiri adaa horjooga u ah gudoomiye u ah dhalinyaradun dee maadaama ay 70% ay tahay ay dalkana ka tahay mas-uuliyad ayay ka saaran tahay ciddii masiirkooda go'aaminaysana ayagaa dooranaya waxaan rabnaa dhalinyaro meel walba ay joogto ma ahan hadda inteenaan meesha fadhida ma ahan inta Puntland joogta dhammaan meel dhalinyaraduna kolleyto waa dadka mar walba dowlad walba iyo dal walba waxa wax ka bedela oo hormuud u noqda waa dhalinyaro dhalinyaradeena maanta soomaaliyeed waxba dowladdatan maanta nala tadho oo calaashaan waxaan ka wadaa kama hadlo mataqaanaa matalaad kama hadlo taageero xataa kama hadlo mashquulina iska keen mashquulinayaan sports iyo wax lamida nagu mashquulinayaan waxaan doonaynaa inaan mataqaanaa anagu aan nasiirka dhalinyarada anagu aan go'aamino kolleytana haddeerto xubintan lay dhiibay waa ku shaqaynayaa dhalinyarada intaan aqaan oo haldoorka ah iyo intii mataqaanaa waliwood ila soo xiriiri jiray oo haldoornimada ay kala soo xiriiri jireen waan wadanayaa kuwo badan hadka halkan fariin uga dirayo muddo howlahan aan kasoo wada shaqaynaynana alxamdulilah maanta waxa uu sheegayaa inaan gaarnay meel mataqaanaa cod ku leenahay oo aan maanta ka duuli karno oo aan mataqaanaa himilooyinkeena aan ku rumayn karno calaashaan maalintii maxaa la lahaa swl kasakow dhalinyaro soo baxday oo dalka wax ka bedeshay miyaa aragteen swl kasakow dhalinyaro miyaa aragteen meel taagan oo leh sida tan marameysaanaa rabnaa gumaystaa ka cararaynaa qabyaalad baa ka cararaynaa hormarla-aanta ka cararaynaa dhalinyarada ma aragteen ayay kasakow waay maxaa ku dhacay ma dhalinyaraan jirin waanala ka awood batay siyaasiyiin baa naga awood batay siyaasi annagu ma rabna maanta kadib waxa rabnaa hogaamiye inaa doorano maalin walba siyaasi baa dooranaa markan hogaamiyaal baa rabnaa qof hogaamiye ah siyaasi waa garaanbaada siyaasad wax ku dhisan tahay siyaasi maalin walba waa soo aragnaa dalku hogaamiye u baahan yahay dadku hogaamiye u baahan yahay hogaamiye u diidnaha hogaamiye maxaa lagu garanayaa siyaasina maxaa lagu garanayaa hogaamiye waxba lagama dhexdo dadkii dunidatan siyaasadda ku haystay sano dhaadheer bay ka dhisteen waxay noqdeen qaybtood dadka ugu hantida badan dunidatan hadhowna maysan calfan laakiin qofka hogaamiyaha ah waxaa lagu yaqaanaa maahan qof interestigis uu yahay dhaqaale britain asagoon dhaqaale haysa buu meesha ka dareeraa ummaddaas odhanna waa way wada aragtaaye cadigu wuxiisa xataa duu khaladaadka galay waa aragnaa hogaamiye hogaamiyena waxa dooran kara waa dhalinyaro alxamdulilah maanta fadhigan wax fadhiya waa haween haddii cod la bixinaya haddii wax la taageeraya masiirka ummadda tan maanta maadaama haween ugu badan tahay ayaa go'aamiya hooyooyinkan waxbayna soo taran alxamdulilah haddaanit halkan uu ka sheegay xiriiryuhu waqtigii burburka wixii la gacan qabta hooyooyin bay ahaayeen wixii ragga heshiisiin iyo hooyooyin bay ahaayeen wixii sukanahay iyo hooyooyin bay ahaayeen naas baa ku dhigay ku wadantahay hooyooyinka waxaa larabaa inay ayagu ammaanka ka shaqeeyaan inay ayagu dadkan dadka hogaaminaya ayagu ay doortaan haddii idinku ayna dooran oo idinku hooya cadaalad ayna samayn cadaalad la heli maayo cadaaladdu idinkana hoos taallaa waa inaad masiirkiina go'aanka gaadhaan ma ahan inaad siyaasi iyo siyaasiyiin is eryanaya aad ku dhex khalkhashaan oo mid codka iska sisaan waa inaad qof hogaamiya aad doorataa qofka dugiina ahaan kara dhalinyarada waxaan u sheegayay iyo bulshooyinta halkan jooga soomaali shanteeda ay ahayd laba ka soo hadhay labadiina waa heshiin la'da labada inta heshiin la'da ay saddexdii kale heli mayno waa in labadaas aan horta heshiisiinaa maanta garowe dhowr iyo labaatan sane xamni baa haysanay waxaa la rabay inaan annagu aan kacno aan dadka raadsanno inaan annagu dadka doondoonno inaan suu keenno wax walba ay ku qancayaan inaan suu keenno si saddexdii kale noola raadiyaan laakiin haddii labadii halkan joogay oo gumisto xuduud ku sameeyey weli xuduudka sidii u kale leeyihiin weligaan isku imaan mayno shanteedana waa kala maqnaanaynaa diyaar waa inaan u noqonnaa inaan labadeenu saanno garowa ka bilowno magaalo walba tagno beledweyne tagno reer hargeysa u gardhiganaa dhaana walaalayaalow soomaalinimo wadnaa dad iyo dal baa naga maqan baddana intaa jidha uma dhaqaaqi karno waa la haystaa ee kaalay aan iska dulbixino dhibtana haysataa.